بسم الله الرحمن الرحيم. صباح وناكسن دمانتين waxaan filayaa muddo inaan isarag intii aan magaalada wada joognay idaacadaha idinka dhegaysanaa waxaa sii daysaana saad wax yeeshaan haddee waa la soconaa anigu waxaan sheega unbaad sheegaysaa hadhow sidaa kaloo aad wax tidhaahdaan waa ka daynaysaa maxaa yeelay saxaafaddu inay been sheegto maba ah waxaan jeclahay saaka inaan halkan ka soo jeediyo in muddadan dambe ay socdeen warar sheegaya in dib u heshiisiinta soomaaliyeed aniga iyo dowladda qaarkeed iyo dad soomaaliyihii inaanu diidannahay idinka laftiinna wararkaa sii daaya markaa dib u heshiisiinta yaa diidan yaan diidanayn waxaa ka horeeya dib u heshiisiinta taariikhdeeda in laga hadlo muddadii 18 sano ahayd oo burburku jiray dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo tan beeraha soomaaliyeed dhexdooda ah ilaa waxaan fiicnayn baa dhacay way socotay 14 jeer oo shir soomaali laysugu keenay jabhadihii jiray iyo dadka loo yaqaan civil society iyo waxgaradkii iyo madax dhaqameedka baa la soo maray 14 jeer baa la qabtay waxaana lagu qabtay dalalka dariska Allah iyo dalalka carabta oo Masar iyo Yemen ay ka mid yihiin 14 jeer 12 ka mid ah anigu waan ka qayb galay oo raggii siyaasiyiinta ahaa oo dib u heshiisiinta looga yeelay oo Soomaali sidii laysugu keeni lahaa oo gobonnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo wadajirkeedii midnimadeedii iyo sharafteedii loo soo celin lahaa raggii wax laga weydiinayay baan ku jiray markii 14aad waxaad ogtihiin oo ahayd dib u heshiisiintii guud oo Soomaali laysugu keenay waxay socotay 2 sano 2002 ilaa 2004 bay socotay 2 sano oo gaway socotay waxay ka socotay dalka Kenya laba sano shirkii socday anigu xaadir baan ahaa 11 hore oo dib u heshiisiinoodna waa ka soo qayb galay marka Soomaaliya oo dhan baa dib u heshiisiin horta ku jirtay intay burburtay iyo wixii ka dambeeyay dib u heshiisiin ma rabo qofkii yiraahdaa dee waxaa loo arkayaa qarannimo ma rabo nabad ma rabo mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan ama doonamayo Soomaalida u doonamayo bay noqonaysaa anigu waxay la tahay ragga intaa soo maray oo dib u heshiisiin ka soo shaqeeyay oo ilaa tii ugu dambeysay 2 sano ay ku qaadatay oo soo saaray axdiga ama dastuurka ku meel gaarka oo maanta lagu dhaqmo muddada ku meel gaarka ee dastuurkii cusbaa ee rasmiga ahaa oo shacabka loo soo bandhigayo oo soo saari doono waxay la tahay in ugu aadeeyo dib u heshiisiinta diidan
إلى معقول معهين عقل ابن آدم كان جل كريم واللي يجي شيء يروى هاي وحلو وجه شيءنا من دعوة دراسية سيرو قارة وأن كل القرن يبقى شيء سنين السكرة أرى الله يبرمانك دولة فدرالك كم الجاكا وحنا كصوب حنا دبوا الشيسين ته كدب مركي لسقور راعي أحد جا أرنكا وما تدخل وما مريا وقدر وحنا كسر يسمعي يحيس يبري كل شيسين وكقرن أحد جا dadkii mas-uuliyadda loo doortay inay Soomaaliya mudada kala guurka ama kumeelgaarka dalka madax ka noqdaan oo ay gaarsiiyaan muddo Soomaaliya intay isdoorato ciddii iyadu ay iskeed moodo ay madax ka dhiganayso ragii ka soo baxayba oo rag iska yimid ama xoog ku yimid ama si kale ku yimid هو في الماء هنا وقال مركب وراك الشيء وحرشيني يا مسكحلينا انت انا تدوق النقطان الحسوستان بارلمانكو مركي isaga lagu saleeyay beeraha oo dhan oo afar iyo bar lagu saleeyay afar beero isleeg iyo beelbar oo Soomaaliya ku heshiisay sidaas lagu soo dhisay waxa shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahina ogaada waa baarlamaanka maxay yeelay magacii baarlamaanka iyaga baarlamaanku fadhiyo anagu xubin baarlamaanka noqday markii baarlamaanka la dhisay haddana baarlamaanka inta lagu tartamay oo madaxweynenimo loo tartamay baarlamaanka wuxuu ugu doortay 189 cod baarlamaanka tiradiisu inta tahay waa taqaanay waa 275 xubnood 275 xubnood 189 dii lagu doortay waxay la tahay xoog kuma qaadan mana boobin qabiil la ima dooranay Soomaaliya baa dooratay Soomaaliya oo shaqeeyo oo daacad u ahaado oo qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii sidii ugu soo celin lahaa ka shaqeeyaan waa waajib isaaran oo dastuuriga oo aan laga leexan karin haddaan ka leexdana dabcan ama ninkii ka leexda oo madaxda ka mid ama qofkii Soomaaliyeed ee xataa aan xil hayn oo qaranka diida haddii wuxuu noqonayaa dambiile dadku galayna waxa waajib ku yahay inuu qaado waxaanay tahay qofkaasi inuu noqonayo qof khayr waddan oo aan dalkiisa iyo ummadda uu ka dhashay Soomaaliyeed aan u danayn heshiisiinta markii baarlamaanka la doortay ama ay isii doorteen xukuumadda la dhisay dalka loo soo gudbay waxaa xusuusantihiin sanadkii la soo dhaafay oo 2007 bilii luulyo iyo agoosto heshiisiintii Soomaaliya oo dhan la isugu keenay magaalada xamar lagu qabtay والحسوسين مغلطها لا شوفتين كل يوم ماذا حروحية انت كره كذب بيكورين سنة كذب بيكورين وحالا سكراني لبقل يلح بغل او صوماليا او قولو صوماليا او من استغيي وحا لغوه شيء وحي خساره يدب دعي وادعير هل يسسابحه بال أهان هل يسسابحه عفي يسابح وحلي هذا الله صار وهي يسسابح يدير ما وح دلالة ودلال باليدة أو صعداء
ma jiraan. waxaa ogtihiin shirkaa daba heshiisiinta muqdisho lagu qabtay July almost sanadkii la soo dhaafay in buug weyn ka soo baxay waxay la tahay akhrisateen buugga weyn ee akhrisateen siintii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid laga soo saaray hadda go'aamadii ka soo baxay waa xukuumadda hadda joogta ku dhisan tahay maxaa yeelay wixii go'aamada ka horreeyay qofaan baarlamaanka ka tirsan oo ka mid ahay golaha wasaaradda ma geli karin baarlamaankana ma geli karin haddii qof meeshii ka baxay aanu bedelayn oo beeshii